kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna sharafta lahow halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeenna youtube-ka ee xogaha wararka. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in sabskraib aad noo saartid boggeenna youtube-ka, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawdo. Hoosna ha ilowin wixii aragti ama comment luuqadda ingiriiska lagu yidhaahdo inaad nagu soo qorto oo ah afkaartaada la xiriira warbixinada aan idiin soo gelinayno halkan. Warbixinada aanu daawadayaal idiin hayno ee warbixintan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laamaha amniga dhuusamareeb oo kulan deg deg ah laysugu yeeray puntland oo shaacisay magacyada maraakiib sharci darro ah ku kalluumaysto. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan daawadayaal oo aanu idiin haynaa maamulka shabeellaha dhexe oo beeniyey in al-shabaab ay la wareegeen deegaano u dhexeeya Jowhar iyo Balcad, iyo Kuweyt oo diyaarinayso shir aan looga baran carabta oo lagu taageerayo Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawadayaal warbixintan iyada ah ku daawan doontaan. Aan ku horeynay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee maamulka Puntland, Faarax Cawaash, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu soo bandhigay tirada iyo magacyada maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaystaan xeebaha deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtaasi ay si dhuumaalaysi ah ay ku gurtaan khayraadka Puntland, isagoona sheegay in ay ku howlan yihiin sidii sharciga ay ula tiigsan lahaayeen maraakiibtaasi. Iyaga oo kaashanaya wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka, ayuu sheegay in ay dacwado ka dhigeen dekedaha waddamada ay u iibgeeyeen maraakiibtaasi kalluunka ay ka xadaan xeebaha Puntland. Maraakiibtaasi markii ay soo galaan xeebaha dalka waxay damiyaan satelaytka si aan loo ogaan, balse waan helnaa xogtiisa markab kasta oo soo galo xeebaha dalka, laakiin ma haysano ciidamo ka howlgala oo soo qabto maraakiibtaasi. Waxaana hadda socotaa diyaarinta ciidamada difaaca baddeenna iyo khayraadka dhex ceegaaga, ayuu yidhi wasiir Faarax Cawaash. Wasiirka ayaa sheegay maraakiibtan iyaga ah magacyadooda waxaana ay kala yihiin buu yidhi Al-Amin oo wato calanka Iiraan, Al-Khaliil oo Iiraani ah, Al-Nasiib oo isaguna Iiraani ah, Amir 374 oo Iiraani ah, Al-Safa oo isaguna uu yahay mid laga leeyahay Bakistaan, Al-Tamasha oo Bakistaan laga leeyahay, Arsenal, Beytullah, Xamiidi, Jasma, Koka iyo kuwo kale oo dhammaan aan hayno magacyadooda, ayuu wasiirku yidhi. Waxaana uu sidoo kale sheegay oo uu yidhi waxaan ku dacweynay waddamada ay u suuq geeyaan kalluunka ay sida sharci darrada ah ogala baxayaan biyaha badda Soomaaliya. Sharciga ayaana la tiigsan doonaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka kalluumaysiga ee maamulka Puntland. Xalay waxaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan xasaasiya ku yeesheen saraakiisha hay-adaha amniga ee ka howlgala magaaladaasi. Kulankaasi oo yoga hadleen arrimo la xiriira dhinaca amniga, kulanka oo ay saraakiisha ciidamada isugu yeertay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen caqabadaha cusub ee amniga, howlgallada socdo, xog waranka howlaha qabsoomay, iyo weliba warbixinta guud ee howlaha haatan ay ku guda jiraan ciidamada amniga. Kulankan xalay ka qabsoomay magaalada dhuusamareeb oo inta badan ay yeesheen laamaha amniga dhuusamareeb ayaa shir guddoominayay wasiirka amniga Galmudug Sadaaq Sheekh Yuusuf, waxaana uu daba socdaa howlgallo weli ka socda magaaladaasi. Wasiirka amniga Galmudug Sadaaq Sheekh Yuusuf ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada dhuusamareeb waxa uu ku amray in ay laba jibaaraan howlaha sugidda amniga maadaama doorasho la filayo in ay ka dhacdo halkaasi. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa howlgallo ay shalay fuliyeen, waxay ku soo qabteen khamri fara badan iyo dadkii ka ganacsanayeen, iyada oo khamriga goob fagaara ah ay ku burburiyeen ama ay ku gubeen. Weli daawadayaal, halkaad warbixinada ka daawanaysaan waa boggeenna youtube-ka ee xogaha wararka. Haddii aanu sii aanba qaadno qodobada kale aan idiin hayno, haatan waxaanu gudagelaynaa warbixin la xiriirto
taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahiyey howlgallo ay fuliyeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgalo gobolka Gedo ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgallo qorshaysnaa oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen tuulooyin hoostago degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen meel 50 kilomitir u jirto degmada Baardheere, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Isaga oo la hadlayay idaacadda V O eda ayaa waxa uu sheegay in tuulada ay howlgalka ka fuliyeen ay Shabaab ku haysteen xoolo isugu jira ari iyo geel oo ay markii hore si qasab ah uga qaateen dadkii lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Intii uu howlgalka socday ayuu sheegay inay Al-Shabaab ka soo furteen xoolihii ay haysteen iyo hub fara badan, sidoo kalena ay ka dileen laba xubnood, islamarkaana xoolaha ay Al-Shabaab ka soo furteen ay ku wareejin doonaan dadkii xoolahaasi lahaa. Waxaa jirta meel kontan kilomitir degmada Baardheere magacyo la yihahdo Reydhan, meeshaas oo ay xoolo ku ururinayeen, ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen, iyagoo markaa wax sika ay ku sharan iyo kaga qaadeen, laakiin dowladda kaysan hayna haasi birixnimo ay tahay. Waxay anagu marka xoolahaas aan helnay kabacdi waxaa noo soo kubashay inaana si qorshaysan howlgal anaga howlgalno. Ilaahay wuxuu nagu dilay aan taliska isagaa dibanaaya inay fadhigo ahaa xoolahay ku ariinayeen oo waxay ka dhibaateynayaan si fiican oo gacanbeexda ula wareegno. Qaar ilaa 300 oo neef ayay biil intaqana xabaysay qaayoon oo aan ka qabanay. Waa gartay adigu ilaahay kaliya anaguna xoolahay ma doorna ayaan khasaaraha ayaa kasoo gaaray. Guud ahaanna waxay meesha ku hayeen aan ka hayno gacantayda ciidanka ku dhigan waa ari iyo geel, ari iyo geel waxaa ahaan kaliya. Ari geel todoba ayuu ahaa neef, arigana tiro 300 ayuu ahaa. Gaaruhu geel farxad waxaa farxaday, waxna xaawey dhaawac iyo la calaalay markii aan reegno, laakiin waxaan xaqiijin laba qof oo mutaanaya meesha uga dilnay ilaa 4 barihood gaaray mutaana xaawey iyo saanadeedina meesha aan uga reegnay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt Khaalid Al-Jarallah ayaa waxa uu shaaciyey in waddankiisa uu martigelin doono shir lagu taageerayo Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in shirkaasi oo ah mid Soomaaliya looga caawinayo dhanka waxbarashada oo ay ka liidato una dhici doono sanadka soo socda ee 2020-ka, kaasi oo lacago lagu deeqi doono. Wakaaladda wararka ee dalka Kuweyt ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Kuna ayaa waxay sheegtay in Al-Jarallah uu axaddii hogaamiyey kulan lagu diyaargaroobayo shirkaasi lacago lagu deeqayo Soomaaliya oo noqonayo midkii ugu horreeyey noociisa ah oo ay soo diyaariyaan dowladaha Khaliijka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay diblomaasiyiin u dhashay dalka Kuweyt iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi si ay uga wada hadlaan sidii uu u dhici lahaa shirkaasi lagu taageerayo Soomaaliya, lagana hortago wax walba oo keeni karo inuu shirkaasi baaqdo. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli shambari ka hor ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in barnaamijka waxbarashada ee Soomaaliya ee bar ama baro ay ku taageerayso lacag gaarayso $50 milyan. Barnaamijkaasi bar ama baro ayaa waxa uu yahay mashruuc socon doona muddo 5 sano ah, kaasi oo la doonayo in lagu horumariyo tayada waxbarashada Soomaaliya iyo in la taageero dardargelinta waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayo in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano u dhexeeya Jowhar iyo Balcad. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh ayaa waxa uu sheegay in wararka sheegayo in Al-Shabaab ay la wareegeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda ay tahay mid been ah oo waxba kama jiraana. Wararka lagu daabacay shabakadaha waa kuwa been ah oo aan waxba ka jirin, waxaana u sheegayaa suxufiyiinta in wararka ay qoreen ay iska hubsadaan waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcadna waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Amison, ayuu yiri Maxamed Cabdi Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
asaga shee gudoomiye ku xigeenka gobolka shabeelaha dhexe ayaa waxa uu sheegay in fariisimo cusub ay ciidamada ka sameysteen deegaanka raaxow si loo xoojiyo sugidda amniga. ciidamada dowladda federaalka ayaa fariisimo hore waxa ay ugu lahaayeen deegaano u dhexeeya magaalada jowhar iyo balcad, iyadoo ciidamadu ay ka sameeyaan ruundooyin halkaasi. sidoo kale taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 72-aad ee xoogga dalka jeneraal ibraahim yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay ku sugan yihiin saldhigga ceelka geelow. qaar ka mid a warbaahinada soomaaliya ayaana shalay qoray in dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay la wareegeen deegaanka ceelka geelow oo u dhexeeya deegaanada qaliimow iyo gololey. ugu dambeen taliyaha saldhigga bartamaha magaalada gaalkacyo ee puntland cabdiqani xaabun ayaa ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa. wararka aynu ka helayno waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa lagu xiray gaarigiisa uu ka badbaaday taliyaha saldhigga bartamaha magaalada gaalkacyo ee puntland. taliyaha ayaa la sheegay in gaarigiisa uu ogaaday in qarax uu ku xiran yahay kadib markii uu ka shakiyey xilli uu doonayay in uu ku aado goobtiisa shaqo. waxaana la sheegay in gaariga uu qarxay muddo 15 daqiiqo kadib marka uu ogaaday. wararka ayaa waxaa intaasi ku darhayaan in qaraxaasi aysan wax khasaara ah ka soo gaarin taliyaha iyo qoyskiisa kadib markii dhammaantood ay ka baxeen guriga oo u dhex yaalay gaariga miinada lagu rakibay. laamaha ammaanka gobolka mudug ayaa haatan waxa ay wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo dadkii ka dambeeyey in qarax lagu xiro gaariga taliyaha saldhigga bartamaha magaalada gaalkacyo ee puntland. guud ahaan daawadayaal, warbixinada aad ka daawanayseen boggeena youtube-ka ee xogaha wararka waa naga intaas. fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa mar kale in subscribe aad noo saartaan boggeena youtube-ka, gambaleelkana aad sii furataan si warbixinada degdega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan.